السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتي شرف فلسطين في عنتين الحمد لله إله ما هتسكلا أنا ودينا بات قضاء أذن كان سيدو قراء ذي رجينا ومركة ليوم حياة ما أنت بحان ذين ودا قراء فضط ذين ودا ما أنت قراء دي عدو فضط ذين ودا ما شاء الله تبارك الله هدو جدين عجين كينا سوء قصرني عجين كمان كان سوء قصرني إن ما رحت حوي وحان كرسني إن شاء الله روح عندونا وأرك دونتي هدو إلهي راهو marka waa ka saaxada waxaan ku dhacay jinkaan jarjara jinka waxaan ku daray wax yar soo waxaan ku daray oo maaragtay khamiir ah iyo cusbo iyo sokor yar aan ku daray marka jabati aan laga wadaa jabati ma aha laakiin wax kale ta waay oo maaragtay in laga isticmaalo dibadaas oo carabta laga isticmaalo waay jabati ma aha magac kale uu leeyahay magaciisu waa iga dhumaba magaciisu ay qoon jiray marka waa ka saa u fidsanay saliida marina saliida marka marisid marka dad waxay ka sameystaan burka kaligiis dad waxay ka sameystaan soorta naacimka oo maaragta xoolaha naacimka ah marka soorta naacimka ani ma ii oolin bur leh ka sameeyay hadda soortan ku darin bur leh waay buranka qasay marka saasa u fidinay marka fidisid marka horena bisriid ku qasaysid marka hore biyo leh ku qasay sokor yar cusbo yar wax yar oo leebita ah aa ku daray saasa gacanta ugu fidinay saliida dhexda ka marinay amba subag waxa haysatid amba waxa waaye taaj batar haysatid amarinaas bura yara ku fiife saasa isku soo laabay marka isku soo laabtid haddana dhinaca kale ka marinay saliidi iyo bur yara ka marinay haddana waa ku soo laabay haddana meeshan waa bardo haddana waa marinay marka marisid haddana waa ku laabay marka isku laabtid bas markaas waxaan ku dhahay faaris dhan waa laga baxaa meela iska dhigay waa kaasa hadhow la fidana hadda meela la dhigaa marka maasha allah tabaarakallah waxaan ku dhakaa aragu ku soo baxaa maasha allah gacantaada ku fidinay qoram ku fidinaysid marka horena jileeca ka dhigay burka burka adeega ma ka dhigaysid marka saa'idna muu qamiira qamiir saa'ida ma ku darin mahaana wax yaro burha oo qamiir seeran ku daray marka saasaa gacanta ugu fidinaysa ugu fidinay ugu fidinay ugu fidinay marka rabtay xaj meesha oo joogtay inuu aad oo maarata kaan qado culeysna lama rabo qafiya saa'ida noqda lama rabo adi dhexdhexaada ka dhigay raalli ahaada saxaabay marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay sasan gacanta ugu soo fidina kusoo fidina kusoo fidina markaan soo dhameeyo kolaysan uduma doono isla arki doono hadda xabadan soo doo meesha saarna ujeediin maasha allah tabaaraka allah waxaan ku dhawaa kaasa maasha allah tabaaraka allah marka dadka birta loo saaro saasa kusoo baxa asagana maasha allah tabaaraka allah qurux badan oo macaan badanaan ku dhaha kaal arag waaye maasha allah marka saasaa kusoo duweyna insha allah kusoo dhameyneyna hadduu ilaahay yidhaaho dhinaca kale ka gedine dhinaca kale ka gedine asagana bufuuf oo naqanaan ku dhaha kaal arago maasha allaho waxaan ku dhahay ishaada maail kaleeta atusan ahaagu naqanaa maasha allah maasha allah saasaan kusoo wadaynaa insha allah ujeeda saas dhinacana ugudine dhinacana ugudine dhinacana ugudine si ugudud ku noqdo wax saliidana ma lagu darayo saliidan ma ku darayso saliidiisa hore u qabaa saliida hore ugu soo daray marka wax saliida hadda kuma ku darayo birta lee saara dhinacana ugudina dhinacana ugudina saliidiisa hore u dhexda uga jirto iyo tii maarata aan dhexda ka mariyay wixii oo dhan waaye hadda korka wax saliida ka marin maayey birta lee saare waa ka dejinay birta lee saare waa ka dejinay saasaa marka sarau sameyna qofta rabta soora ku darsan kartaa soorta naacimka haysato ana soorta naacimka ma haysti marka waa kaasahay maasha allah tabaarakala maamada saasay usoo sameysan ku dhahay qofta rabta xataa iyadoo maraq cunaynin adaad baskorta u badine maraq ma ku cunaysid malabaa ku darsan kartaa kishtadaa lagu cuni karaa wax harta ku cuni kartaa caana macaanka korku darsan kartaa kulaalaabane waa ku cune maasha allah aan ku dha kaal arag waa macad macaan badan waaye markaa saasaa loo gedgedina markaa gedgedisid waxaan ku dhahay saasaa ugu riixe wax yar asina buf soo dhaa kor usoo aada waa kaasahay maasha allah tabaaraka allah waxaan ku dhahay ishaada ilaa aynaa tusan waaye maasha allah maasha allah markaa saasaan kusoo dhameysanayna insha allah markaan dhameysano waxaan ku cunayna kulay isla arki doona ilaah haduu yiraaho kiliyan soo gadanay kiliyan jarjaranayna marka waa kaasahay asxaabay saasaan ku dhahay hadda kilidii waa tana kiliyan jarjara kilida markaan jarjaro kilida xuubkan ka qaaday saasaan u jarjara markaan jarjaro dabkan saaranayna basal iyo barbaruni ku daraa marka waa kaasasa u jarjara markaa jarjarta mudida waxaan ku dhahay kilida iyo beerka beerka jarjaro ku fiican kilida waxaan ku dhahay xididxididay leedaha mahano xididxididas inay jarjarmaan diidayaan marka waa kaasahay waa la qasbaan ku dhahay kaal wariya aan ku jarjaray aan la idin waa diida kilida waxaan ku dhahay kilida waxay leedahay murqo murqo yar dhexda ku leedahay marka waa kaasa kilida saasaa u jarjaraa kilida waxaan ku dhahay xuub marka laga qaado waa jarjarmaya laakiin markay xuubkeeda leedahay saan ma u jarjarmayso xuubka adeeg waa adeg yahay ilaahay ugu talagalay
الحمد لله إلهي ما هدفك إلهي مالك السمحان كله ومارت نقود دالي إلهي مارت إلهي كو عبد إلهي أنك لك رب الرحمن مارك هذا سريد بصوصة أنا لا بقى عند سريد كسود در مارك هر بصل أنك رذا بصل يرر أنك رذا أنك شيلة مارك كبعد أنك سود در سنة بيارك بصوش أنك سود شبي برتن نعيق الله عدا موجود بعد أركوها مارك واكاسا هذا وحان كله برتن أنك سود شبي بصاشي مركان كل شوفه أساسا على العلاج بس أنا حنجعله إن سليد ضحك عشان جعله سليد عارف كده كتير ما شاء الله ما أنت بنان كان فرياج كذا مفجري بنان كان مفجري كذا ما أنا تجين طبقة عندك على سليد هم عليي مركب واسك الشيلة واحدة من حنكو دكار أنا كان كده وحنكو ده عارف بصاشي مركب بلور وصل وش السليد ده ملقي دريم مثل عديد مثل عديد هم ملقي دريم ما ده بصاشي كوشيشت لكن ده شاف سكرس يزوج واحد أنا هالمرة حد عديد صوره مرسيد مركان كوشي لا يوم حان كسود دري بي كل دي هذا كسود دري كل دي كسود شوي وكو على العلان جينا طوال كذا نفسينا كل دي بيوم الغد دري كل دي إذا بيد الله بارك كل دي إذا بيد الآن وح بيد الآن كدرة والله بيد الآن كدرة إذا بيه إن ده عنك إذا إذا شبس عن كرنايا مركب واقع أساسا مرت سوق على عنجنا دبوا نفسينا إن شاء الله مركب ثلاثة أسكسو الله ونينا إن شاء الله وغير وكادنا أنت مرت كهوريسه marka kasaba soo hurtay oo ujeedinsa say noqoto biyaha say dhashay iyada le biyaha dhashay hadda waxaan ku soo daraa wax yar oo maraq digaag ah iyo cusbo yar aan ku soo daraa marka sasan u calaanjina sas marka aan u calaanjiyo isku qal aan isku qasqasa iyada dhan waxaan ku soo darsanaa barbarooni iyo basal aan ku soo daraa maasha Allah tabaaraka Allah waxaan ku dhadhay xanka dala biyo dhan mulku taabsiinaa ku dhahay inta doonto ku cun waaye adiga iyo maarta lagu qofo qofilan tahay marka waa ka saada basashii barbarooniga soo jarjareen ku soo daray marka ku soo daray sas aan ugu calaanjinaa ayagana wax yar aan ku daboola basasha si uu noogu hurto wax yar iyo barbarooniga ay ka moos maskootan ka dagsanina insha Allah bidnillah du ilaahi raho marka waa ka saahay masha Allah saxabtii waxaan ku dhaq hadda saaray hadda ka dagsa waaye wax dhiba malahan boosi sa waaye qurac yar oo macaan waaye fudud haajig loo sameeyo karo ilmaha loo sameeyo karo martida loo sameeyo karo ما شاء الله تبارك الله أهان كوداي وكاسا كسو دكسني ما خصو نون نقدا مرقيني وحن كودا كل ذا أنكرني نساس نقطة جبات في أو مارت سكويل كن وكازا وكاسا سو كسو بحاسة كنا ما شاء الله تبارك الله قروح حن كودا مع عن قفت بدي مسكلي كشاكة كرتو مارك وكاسا لحديث سنو حن كودا كال أرجو حن كودا قروح تسقال بحسن كل أصلا وخلف فقه عن كلها ما شاء الله تبارك الله وحن كلها يعانا معانا كعون كرتا ملا بكون كرتا ساس وكون قنا ما شاء الله تبارك الله وحن كلها إلهي مرت أنت يست الله إلهي أبرك أنت هاي سنين إلهي هسيء إلهي هسيء أولاد بار الله نوغر ديو أولاد الله نحفتي وملك سنجوغنو أولاد باري أو صالحين إلهي